wararka ka imaanaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay qarax xoogan, kaasi oo ka dhashay hubka loo yaqaano sabanka, waxaana soo qaaday caruur gaaraya ilaa iyo 3 caruur, waxaana la sheegay in ay deganaayeen kaam barakacyaala oo ku yaalla isla magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Caruurtan ayaa ugu dambeyn markii ay soo qaadeen hubkaasi waxa ay geeyeen mid kamid ah kaamkaasi, kuwaas oo ugu dambeyn ay isku dayeen in ay eegaan waxa uu yahay, hase yeeshee uu la kacay. 5 oo ay u badan yihiin caruur ayaa ku dhaawacantay, halka 3 kalena ay ku geeriyoodeen, waxaana la sheegay wararku ay sheegayaan waliba in 3daasi geeriyootay 2 kamid ay ahaayeen isku qoys, halka midka kalena uu ahaa mid aanan ka dheereen oo waliba daris uu la ahaa caruurta geeriyootay. Dadkii dhaawacmay oo ay ku jiraan maamo iyo 2 caruur oo ay dhashay waxaa loo qaaday mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kol hore ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca oo 7 ka hor halkaasi la wareegay, ugu dambeynse isaga baxay. waxaa goobta uu qaraxu ka dhacay gaaray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Halkaas markii ay tageen kadibna waxa ay ogaadeen in qaraxu uu sababay haraadiga hubkii ay isweydaarsanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna wal Jamaaca. ugu dambeynna saaxiibayaal, wixii ku soo kordha arrimahaasi baraheenna bulshada ayaan idinkugu soo baahin doonaa. cumar guxurbaynta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.